السلام عليكم ولا لهي ها aniga haddaan ama wax noqdo ama stress yahay ama aan waasho waxaan u waashay xasan dartiisa u waashay curudkayga wax hadda lagu sawcay ceeba laga cararayaa marka wanaagsanayo raaliyahan guriga aan jooga wanaagayga aan idaacnimadeyda waxaan la dhibaatoonahay wiilkayga xasan idinka hadda waxaa leediin ma u naxariisatid ma yeeshid ani qof naxariis daran miye wiilkayga xasan maanta hadduu adeer fiican yahay isbitaalku kuma jiri lahayn maanta 10 sano ku dhawaad wiilkayga xasan muuqaalkan aa u jeediin hadda ma aha alxamdulilah waxyar wuu bogsada laakiin 7 jeer ayaa saan isi ka daran loo dila walaalayaal markaan isbitaalka aan tago aan dacwoodo gaalada way isla wada jiraan ilmo kale soo cararaya way arkeen inaan qof kaligeed socotaan ay markay ku arkaan inaan qof kali tahay oo qof aan ku daba taagneen oo wiilkaas oo xaqiisa u dooda ay jirin waxa ayaga muhiim ah lacagta ay ku qaadanayaan isbitaalka dhimarka waxay ku qaadanayaan lacag ay ku qaadanayaan kun baan ayaa maalintii ay ku qaataan kun. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا أقصد هذا ولا كذا على سوف لقين دور من جودها هي بنان كمان ولا بحين تقصد هذا تمركز شان قصوا بقت حنا الشركة الله يكون متكلمين كورالية سوق جر حنا بشو الصوماليات ملك الشوكتين بقى ولا بس أكون مش حنا فيديو بلوجيسي وهي صوماليات ومدة حنا طبعا سنة كدوات ويل كده حنا الله هي حنا حرون تضد كني مرة إيه هوسبيتالك أريد أنا واحد قاعد حنا هودك UK إنجليزي كان siyaa daraadeen marka waxaad ku codsanaysaa Soomaaliya meel ka joogtay adduunka ya in hooyadan Soomaaliya la caawiyo in la caawiyo because maxaa keenay markii arkay gaaladan waxaan dhahay inay kaliya tahay oo qofna caawinayn oo qofna ag taagnayn ya oo laga badan yahay qofna wax kuma qabanayo dhowr mar bay isku taxaluujisay xataa ay xana ehelkeeda iyo dadkeeda iyo familiga may jooga waxay dhahan arintaada isku wacan dhibkan isku wacan meesha dhibka Ilaahay baa keena qof bani aadam ma keeno qof kasta waa arinta way ku dhici kartaa sheekadana way sheeko inuu cusub maaha waxaan wax horeynayso mar way taasna waxa keentay waa inaga Soomaaliyeena kala daadsiga iyo kala handhaha dhibkan iyo rafaadkan iyo inta ka dawardeen waxaan loo jeeyin qabiil iyo waxaas ba wiilasheeni dhalinyaradeenna saa ku baabaayan wadamada gaalada arkaysid hoostaal lagu hayo ya ay soo baabaayaan subhanallah wax laga naxawaayo ya marka bal sheekadan waa sheeko aad maxaan dhahaa u dheer baad qaybta labaad aan sii dhigaysano ka bacna ku soo laaban. السلام عليكم ولا لهي ها aniga haddaan ama wax noqdo ama stress yahay ama aan waasho waxaan u waashay xasan dartiisa u waashay curudkayga wax hadda lagu sawcay ceeba laga cararayaa marka wanaagsanayo raaliyahan guriga aan jooga wanaagayga aan idaacnimadeyda waxaan la dhibaatoonahay wiilkayga xasan idinka hadda waxaa leediin ma u naxariisatid ma yeeshid ani qof naxariis daran miye wiilkayga xasan maanta hadduu adeer fiican yahay isbitaalku kuma jiri lahayn maanta 10 sano ku dhawaad wiilkayga xasan muuqaalkan aa u jeediin hadda ma aha alxamdulilah waxyar wuu bogsada laakiin 7 jeer ayaa saan isi ka daran loo dila walaalayaal markaan isbitaalka aan tago aan dacwoodo gaalada way isla wada jiraan ilmo kale soo cararaya way arkeen inaan qof kaligeed socotaan ay markay ku arkaan inaan qof kali tahay oo qof aan ku daba taagneen oo wiilkaas oo xaqiisa u dooda ay jirin waxa ayaga muhiim ah lacagta ay ku qaadanayaan isbitaalka dhimarka waxay ku qaadanayaan lacag ay ku qaadanayaan kun baan ayaa maalintii ay ku qaataan $1 ay maalintii ku qaataan shaqadooda ma aha wiilkayga maanta hadduu ninkan maanta nafsigayga ka soo baxay nin fiican uu yahay wiilkayga ayuu soo naxariisan lahaa أنا وحول البوغا يعني رفت دي لقاي أنا المهيجة دبرك وحرت أنا دحض وحرت ولا ليال أنا جهدان وحرتين واسكديه كرتين وحرتين وسوقور كرتين هداربتين ودي كرتين تربية أوتك استرازة كهاي إمتى قانين لكن هل مدعي دي شيء جاي اسكيل عليه دتك قارئ شوض إلهي وحاني دين كبرية إلهي وحادين كبرية
inta maanta xanuunka aan dareemayo wiilkayga curudka inta aan nolosheeda ka warqabin oo koman ka soo qoraayo ilaahay waxaa idinkaga barya hoostiina inuu ilaahay idinka siiyo ilaahay inuu gurigiina iyo hoostiina idinka siiyo ayaan ilaahay subxaana qaadir aan ka baryaya aan sujuudda ugu baryaya walaalayaal aniga dadka wanaagsan aan wax u sheega alxamdulilah shukur baa inuu inta wanaagsan intay la soo xiriirtay walaalayaal qof noloshiisa aadan war u haynin waxaa waaye ha ku dambaabina mideeda kale walaalayaal aniga haddaan waasho ama aan sii noqdo wiilkayga curudka xasanan waasho xasan adeero badan oo haysta eedayaal badan oo haysta haddaan beenka sheegaayo waa la xiriiri waxaan dhaha wiilka qur-aan iisoo saara ilmihii kale qaariga xanuunsanaa jooga kama tegi kari way ii naxariisa waayeen xasan qof soo raadsata bala hal adeera intuu joogo oo ingiriiska jooga halkaas adeerna 3 mar 4 mar miyaa bisay is arkeen qof walbaba waxaa waaye bugta badan iyo baahi badan waa la isku nacaa aniga haddaan maanta saan u ooyo wiilkayga aan jeclahay ceeb ma aha waxaan saan ugu ooynaya saan ugu calol xumaanaya oo streskay gurida waa wiilkayga wiil firfircoon oo ahay oo qurux badan ayaydiis markay ka dhimato oo qalbigiisa raacay markay dhimatay ayaydiis ayaa meydka laga fujin waayay qalbigiisa oo israacsiiye marka walaalayaal iisoo duceey waa ku mahadsantiinta iisoo duceyseen ninkan dadka qaar dhahaayo adduunka waxaa ugu daran dadka hadalka ma arkin oo macmacaan iska dhigo oo dadka markay dibadaha ay joogaan dad wanaagsan iska dhigo walaalayaal waxaa la yidhi waraabaha kan ciyo iyo kan aamusanaa daran iska ilaaliya balaayo iyo shaydaannimo la aamusan yahay qofka markuu iska qalbi fiican yahay waxaa waaye wixii gudihiisa ku jiro sheegayo oo ilaahay ku ogyahay aan been ahayn marka walaalayaal wiilkayga ilaahay inuu meeshaas igaga soo bixiyo alxamdulilah wax walbadan waa lasoo maray hadeertaan wuxuu ku jiraa 24 support house uu ku jiraa meeshii isbitaalkii ugu darnay oo ku jiray 6 sano oo dhimarka laga soo bixiyay hadda waxaan sugayaa inay guri iyo siiyaan guri markay siiyaan inaan wadanka ka wadaan raba hadduu ilaahay raalli ka noqdo aan quraan meelahaas lagu soo saaro Afrika inaan geeyo marka walaalayaal haddaa aragtiin hooyo ooynaysa haddaa aragtiin aniga alxamdulilah qof kale kama ooynaayo qof aan soo dhibaatay male qof aan wax usoo geysta male anaa nabsi layga soo galay laakiin awlaada ubadkaaga ilaahay jirkaaga ka gooye oo waxba aan u qaban karin oo maarkina wax ku garab istaagayna ay jirin walaalayaal waxaa rabtiin ma iska soo qori kartiin aniga nin shaqadayda maaha wanaagii aan soo samaystay iyo daacadnimada aan kula soo dhaqmo waayo maanta wuxuu ilaa hadeertaan iga hari laayahay walaalayaal qofkiisa ay soo xumeeye maalin okay waad maqasheen ma umaleexana qaybta labaad wallahi bilaahi wax laga naxawaayo wax lagu qirado waayno wax laga qirado wallahi bilaahi aad looga naxawaayo markaan waxaan ilaa walaalayaal please meeshana warfaafin badan oo baana warkaysa hana hooyadii baa inoo sharxaday dhibka haysta iyo rafaadka haysta marka walaalayaal waxaan ilaa waxaan waa si qadar ilaahi waxaan ka codsanayaa walaal in loo duceeyo marmar bajtaan dhahay ducada ay furan tahay oo ducada la aqbalo waxay lahayd negative-ka aad ku soo qoraysaan meesha aad leeyahan dhahay islaanta iyo saayadaas ku wacan waxaas please ka daayano qofka haddaad aqoon badan u lahayn oo hubin sheekada sax u dhacday ama sax u jiraan please Soomaaliya ka daaya please haddii ogaada haddaba ka daaya wararka beenta aad sheegaysaan aad buu dhibkeena bulshada Soomaaliyeed aakhirna waa lagu weydiinayaa waxaadan ogeyn please qofka bin aadanka ka sheegina islaanta warkaysa si cabanayso please marka waxaan dilaa walaalayaal ka daaya u duceeyo please waxaan waa iska adduunyo qof kasta waa ku dhici kartaa adeeg ku dhici kartaa anay ku dhici kartaa it's normal so please marka waxaan leeyahay walaalayaal
فيديو ما أنت جابيه وأولك تقنع على سو والله الشارك يلا كومنت كاغلو دي كوراليا markaan ilaa sidaas iyo maxaan dhahday iyo isma qaldambe iyo arag dambe hooyadan Soomaaliya loo gurmado waxaad ku caawin kartid ku caawi ama qoraal ama lacag ama anything waxaad awoodi kartid si wiilka walaalkeena masaakiinka ya si looga saaro waxaan dhahaa gacanta cadowga ee gaala ku jirta please marka waxaan ilaa walaalayaal waa sidaas maxaan isma qaldambe wassalaamu calaykum waraxmatullaah halays ilaaliyo wadamada qurbaha aad buu dhibadeen halays ilaaliyo inkastoo joogno wadada qurbaha laakiin la walaalayaal please be careful markaan la walaalo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wasiyaas isma qaldame wassalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bye bye